iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Soomaaliland cid u abtirisa ma rabaa uma baahne cid wax u tarta ayuu u baahan yahay. بسم الله الرحمن الرحيم صلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ولا ليال مركونة إلهي بام هذا سبحانه وتعالى إلهي بام كلي ما هذا سبحانه وتعالى taaka badi waxan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxa aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka reer awdal reer boorame ee seefican oo soo dhaweeyay daaru waxan horta nin reer awdal aan ahay taa ogaad walaalayaal arrintu garan mayse walaalayaal waxa weeye in yar baan taariikhdeena ayaa idin barayaa anagu halkan waxaan ka baxay iskuulkii dhaxaan ka baxay 56kii halkan kaga baxay waxaynu ahayn marka aynu halkan joognay ummad midaysan baynu ahayn oo isku wada dhalay baynu ahayn oo dhaqan gaara kale soomaalida inteeda kale innaga oo midaysan oo ah reer Soomaaliland ayaynu Soomaaliya ku korayaan ku darsanay markaanu ku darsanay Soomaaliya secondary ma jirin inagu waxaan lahayn shan vacation school ee iskuulada farsamada aan lahayn markaanu xagaa tagnay inaga dhulka engineer macalin wax oo dhan inaga waheeno dadkaasi tacliinna may lahayn ingiriisi waxaanu ka helay laba arrimood baan ka dhaxalay waxaan ka dhaxalay base tacliimeed oo adag iyo maamul wanaagsan oo administration ah innaga beriga waxa la ilaa muasaqa mayn oqoonin muasaqa mayn oqoonin oo siibtanka yaala system wanaagsan buu ahaa waxaa ma inagu dhacday markaan halkaa tagnay waxaynu ka soo noqonay innagoo sumada kala leh sumada qabiil inagu soo dhigay sumadaha qabiil waxa laynagu soo dhigayay inaa innaga layna qaybiyo oy Soomaaliya siyaasiinta Soomaaliya oo 10 sano qabiil isku haystay ayaa innaga si aanaynu xooggeynaasi aynu xoog u yeelan bayna qaybiyeen waa taa maanta aan leenahay beesha dhexe iyo beesha hareerahay waxaa sheegin wata walaa beel beel ma jirta ummad isku mid aynu nahay walaalayaal markaynu la soo noqonay gobonimadeena tacabka weyn ka galay burca waxaa lagu gaaray 3 qodob inaynu soo ceshanno qarannimadeennii iyo inaynu isa saamaxno iyo inaynu dowlad loo wada dhan yahay dhisanno 3 raas ayaa hooyo tiirka Soomaaliya horta ku samaysan tahay waxaynu hadda 2002 bilownay inaan dumaraadyad iyo multi-party samayno waad ogeedeen inaynu inagu qabiil oqoonin aniga siiraahi oo 6 sannadood ahaa SNM-ta ahaa iyo anigoo ree Hargeysa ahaa ayuu riyaala naga helay meelay ka dhici kartaa kama Soomaaliya kama suurtageli karto siiriya isaguna insha allah kii wax ka bartay nin dhalinyaro ahaa laakiin wuxuu ka hooshaqeeyey macalin weyn cigaal waxaynu ugu nimi tiyooleya koroso koroso ayuu diiday sharcigu inoo ilaaliyey qaar baa yidhi urran furanayo rag Soomaalilada oo xisbidiyey labadiiba uu xidhay sharcigaa jabiseen buu yidhi wuxuu yidhi markuu ku wareejinayo siiraayo wuxuu ku yidhi laba arrimood baan kaaga tegayaa buu yidhi Soomaalilada oo midaysan dad iyo dalba midaysan iyo waxaan kaaga dardaarmayaa Soomaaliland cid u abtirisa ma rabaa uma baahne cid wax u tarta ayuu u baahan yahay laba dhaxal gal uu kaga tegay maanta labadiiba khatar bay ku jiraan khatar bay ku jiraan lama arag weligeenu way dhacin in qof yidhaaho
dastuurkii waan iska dhigayay anaa mid idin samaynayo sharci idin samaynayo. Taasi waxay keentay in dalku khatar galay oo ogeyna kelmadaha is weydaarsanayna. Soomaalida way iska nasiib badan tahay xaalayto ayaan aan isku nimay walaalayaal. Xaalaytan waxaanu gaadhay heer. Waxaanu gaadhay in maantana si fiican loo wada dabaal dego maalintayna quweyno kabacd in la isku yimaado. Hadal kale meesha yaalana ma jiro taa waa inagu caawisaa. Ma ururo reereere umayn u baahanay mise madaxweyneyaal cusub ee la tartamay u baahanay. Doorasho madaxweyne ee u baahanay qofkii doona ha ku soo baxo. ilaahay baa subxaanahu wataala qofku qoray soo baxaya laakiin ururar jilibka sabo u furto meen u baahan ilaahay baa ku dhaariyay soomaalida waxa u baahan tahay in dumarkaadii la buuxiya oo shar oo la dowlad la sameeyo doorashadii madaxweynaha ba waqtigeedii taasay noo balan walaalayaal ilaahayna waxaan ka baryayaa weyn qof khayr qaba haddaan khayr nool ahayn ilaahay naga joojiyo ilaahay qofka aan khayr nool ahayn ilaahay naga joojiyo walaalayaal taasay noo balan walaalayaal midnimadiina ilaashada beel dhaxaya beel dhaxan ma jirta reer soomaaliland bayna reer soomaaliland waa inuu wada dhalay waa inuu wada dhalay waa wada isku ehel baynu nahay taa inuu ilaaliyo walaalayaal idinku waxaad yeelaysaan bahasha marka isku yacday idinka u caqli ahaayeen caqligiinii kii habraha gelinayay kiinii wanaagsanaa ku socday insha allahu tacaala wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.